السلام عليكم أصحابتك وحيرين فاتوش فاميلي تشانل سو دواذا وولاشين فاتوش هذا بس عكركو صاركتين ما انت وحان روا انان اريمها قحو تيقا كهالله اي وحو مدحوينيه وشالم مندي وكده حي اصحاب بضان اي وحيرين با قحو تيقا انترستي جراي صح اي ثينك خاف اوف ماي دادك اي وحيرين ويتعيدين قحو تيقا مركا مدحوينها ايا واد او ايدن ساهرو الو سعوتين ان مدحوينها النمبركا وحو تيقا سند كان لمن او فيسكال ياركا او كو اج بشا سجالات ان شاء الله صدن كذا انو يري واجه ركو انو داشان اتوان كون باكينا او ترام نمبر كو سمي بان كو هاينا يا او كينا يا هادنا واتي اسبدلين مدحوينها ترام بايدن بان كو دا مركا واحا دعضي مدحوينها هادا من دي دي ايو كودا واقعي ان نمبر كو قحوتيغا او هادا الكيسي هوري او ها إن لحظاً يلبا كن أو قحوتي وكان الدونة سنتك أنت كهرتي وكأثك صناعي ونمبرك كردنا يعني وأنت سوق كردي سنتك الدنبنا إن شاء الله ودبرت البار معايا أو كان وحو نقنا يا بقول بعتن يشان كن مرك هذا بقول بعتن يشان كن هاف كم ذا اللي كينا يا بكون سنتك كلا برواي بلهن هري أنت سبال روائن لك أنا مرك شلو وحيهد war aad u wanaagsan oo fiican oo la wada sugayay because dad badan baa sa ogtihiin xariiha qaxootiga meel kasta joogan ba ku xanniman Soomaali kale ma ahan waa qaxootiga dhan yani meeshii la rabo markaas ha laga keenay and markii hore hay'adaha aad bay ugu dhibtoodeen qaxootiga soo dhaweeya because numberkii markii aad loo yareeyay dib bay ku ahayd in dad la keeno because 15,000 oo loo qaybiyay qaxootiyada dhan waa garan kartay say u yar tahay koronahi markuu ku sii darsadan waaba sii yaraadeen marka shalay good news oo lagu farxay ahayd in qaxootigu uu kordhiyo in madaxweynaha Biden uu ka noqdo hadalkiisii hore oo hadda muddo laga joogo asbuucyo ka soo baxo ahaa inuu Trump 15,000 kun ka adkaysanayaan isla markiina way ka noqdeen because buuq uga imaaday dadka taageera in qaxootiga waddankan la keeno asagaba hubaal waxa ah inuu taageero oo kampeenkiisiina ay ku jirtay inuu qaxootiga uu kordhinayo laakiin sida ogsoon tihiinba asagu wuu jecel yahay inuu qaxootiga soo dhaweeyo waa hadalkiisu waa cad yahay laakiin waxa waay waxa isku darsamay sida anigu isleeyahay borderkii laga soo galay oo Mexico oo furmay yaan dadkii joogay oo la soo la yiri hala aqbalo iyo ilmo yar yar oo la helay oo meesha aad loo soo dhoobay iyo koronahi iyo wixii marka aad ba ugu confused hadalkaas ayaana ka keena u maleynaya inuu dhaashan 15 ka baan ku adkeysanaya laakiin cadaadis badan uu isbedelay and because dadku waxay dhahayn advocate ka oo ahaa oo hadla dadka qaxootiga u hadla iyo dadka qaxootigu ka maqan yihiin dadkoodi ka maqan yihiin dad baa meeshan jooga sa ogsoontii wadamadan in America iyo meel kasta ahaatee oo dadkooda ay ka dambeeyaan oo wali qaxootiyada u joogan oo maalin kasta uu dhaha hala imaado hala keeno sidoo kale waxaa jira wadamo badan oo yacni dagaalo iyo wax dhib ka dhaceen oo dadkii ay rabaan magangelyo iyo inay wadan nabad ah ay soo galaan marka saasaa ku qasbaysa in dadka advocate-ka qaxootiyada u hadla inay dhahan qaxootiyada waa markasta waa la soo dhaweynaya ma laga maarmo waa la ku qasban tahay because hadalkiisii kampeenka ayaa lagu qasbada ahaa kampeenkaaga ayaad ku tiri qaxootiga welcome waaye waa la soo dhaweynaa marka kama noqon karti Bidenow waa inaad ku adkaysataa oo saxiixda marka finally hadda waxa waaye wuu ku adkaystay oo waa saxiixa marka that's good news aan rabaa asxaabta inaan la wadaago sidoo kale waxaa jirtay arrin ah ku saabsan qaxootiyada dhadhaab iyo kaakumo oo ah in asbuuc hadda lasoo dhaafay Kenya ay la hadleen UN-ta iyo iyadoo ay wada fariisteen ayagoo dhahaya waa xireyna kaamamkaas because of ayagu sida ugu andacoodeen waa waxay dhahayn security dartiisa ayaan u xireynaa because dad baa noogu dhex dhunta meeshaas baa Kenya looga soo duulaa saas baa ay ka dhaheen marka waxay dhahayn waa xireynaa
meesha lagu gaaro sanadka dambe waa 2022-ga bisha lixaad wax dambe oo qaxootiga meesha ma joogeyno, kaabanka waa xireynaa, uma hayno annaka intaan kadib yacni awood uma lihin aan ku xakamayno. Marka waa la xirayaa, waxay dhaheen dadka qaarkooda waxaan dadka option baa la siinayaa ay guryahooda ku aadaan oo ay ku baxaan. Dadna waxaa la sameynayaa waxaan siinaynaa sharci oo ah inay wadamada Kenya kale ma East Africa dhan ay ku joogi karaan uga shaqaysan karaan. Marka waxaa la sameynaa dadna ay ku iska noqdeen. Waxa ugu fiican waa in waxay dhaheen qofku asagu iska noqda oo gurigiisa uu noqda, yacni kaba soo Soomaaliya Soomaaliya waana u noqota. Marka sheekadaasna waxay ahayd arrin aad loola yaabay because dadka dad waxay ku jira United States sugaya flight kale iyo sugaya oo kaliya inay imaadaan sugaya dad intaasoo sano qaxootiga deganaa ilaa 1991 kali joogay, waxyaabo badan baa ku jira. Marka hadalkan Biden kasoo yeeray aad dad badan buu aad uga farxinayaa because waxa waaye qaxootigaas waxaan rajaynayaa iyadana in loo heli doono xal oo hadda dadkii la dhihi doono dee qof intuu baasay United States sugaya inuu soo baxa kaliya si la dhaho orod Soomaaliya ku noqotaas max macquula ma aha. Marka way ku qasbayin inay meel kale raadiyaan ama ay intay lagu noqdo Kenya laftirkeeda la yiraahdo hey ka noqo hadalkaas hadal ma ahan qancinaya because waxay dhahaan dadkan ammaanka ee meesha u joogeen ammaan daradii ee wadankooda uga soo carreen still way ka jirtaa wadamadii oo weli xal 100% lama gaarin oo wadan qofku uu ku noqonayo because maanta qaarkood dadka waxaa laga yaabaa qaxootigan in intaas sano uu deganaa ayba uu yaqaano meel uu ka aada isi jirinba. Marka aad bay u adkaatay in la dhaho United States ay soo celiso nambarkii qaxootiga la keenay ay siyaadisyo, way fiican tahay oo dad badan bay niyad u dhisaysaa. Waxaa laga yaabaa inay inta Kenya lagu noqdo wadahadal laga bilaabo la yiraahdo qaxootiga waan qaadaynaa inteeda ugu badan ilaa had joogeen. Marka insha Allah waa arki doonaa wixii ka soo baxa. Kolay wax fiican waaye, news fiican waaye in warkaas uu soo baxay Isniintii madaxweynaha United States uu ka soo baxay in qaxootiga la kordhiyo oo qaxootiga la ogolaaday 62,000-na waxa waaye dad badan baa soo geli doona qaxootiga because waxaa la rabaa in September by September 30th in laga gaarsiiyo oo maxaa la dhihi jiray la waxeeyo because fiscal yearka wuxuu bilaabanayaa October 1st bisha 10-aad kowdeeda ayaa waxaa bilaabanaya sanadka cusub oo ah numberkiisa cusbaa uu dib u saxiixayaa mar labaad inta qaxooti soo galeysa wadanka dib u saxiixaa. Laakiin wuxuu yiri 100,000 buu dhah ayaa uu saxiix doona next year, waa dabal garaynaa uu yiri. Sanadkan half ban Kenya ma ka gaari kara, sanadka dambena uu dabal garaynaa insha Allah. Marka wixii qaxootigaas ku saabsan oo nuyusa oo kasoo baxa dowladda Fatush family baa kala soconaysiin insha Allah. Waan jeclahay inaan saacad kasta in ka dabageeyo insha Allah haddii Ilaahay idmo. Wasalaamintiin asxaabta igu xiran markasta, jecel inaan arrimahan iyo kasoo hadlo. Insha Allah idinkuna subscribe dhaha, asxaabtaada la wadaag channelkayga si ayakuna ay uga faa'iidaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.